Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkani waxaa ku soo gudbin doonaa daawade 10 su'aalood iyo jawaabahooda oo aad u adag, kuwaas oo ku saabsan diinta Islaamka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawade, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub. Fiidiyoogana like saar, asxaabtaadana u sheer gareey. meeqa maalmood ayuu nebi Ibraahim calayhi salaam ku jiray dabka? 6 maalmood, 7 maalmood, 8 maalmood. maalmood. waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee qur'aanka kor u aqriya. Abdullaahi ibn Mascuud, Salmaan al-Farisi, Cumar ibn al-Khattaab. Abdullaahi ibn Mascuud. waxaad sheegtaa caasimaddii ugu horreysay ee muslimiinta. Makka, Madiina, Taa'if. Madiina. waxaad sheegtaa suuradda lagu magacaabo sanaamul qur'aan. suuratu albaqara, suuratu aali cimraan, suuratu almaa'ida. suuratu albaqara. waxaad sheegtaa inta jeer oo lagu sheegay qur'aanka erayga balaa. 16 jeer, 20 jeer, 22 jeer. 22 jeer. waxaad sheegtaa 2 suuradood oo magacooda la isku yidhaahdo az-Zahraaweyn, Ancaam iyo Maa'ida, Baqara iyo Aali Cimraan, Acraaf iyo Anfaal. Baqara iyo Aali Cimraan. waxaad sheegtaa magaca malagga haya furaha jannada. Ridwaan, Jibriil, Mikaa'iil. Ridwaan. waxaad sheegtaa magaca malagga haya furaha naarta. Jibriil, Israafiil, Maalik. Maalik. waxaad sheegtaa saxaabigii dilay Umaya binu Khalaf. Bilaal bin Rabaax, Khaalid bin Waliid, Cabdullaahi ibn Cumar. Bilaal bin Rabaax. waxaad sheegtaa wax uusan Ilaahay abuurin. hooska, qur'aanka kariimka, jinka. qur'aanka kariimka. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.